halkan waa taliska ciidanka booliiska soomaaliya. Goordhow waxaa si jira ay si wada jira ugu qabtay wasiiro dowlaha wasaaradda amniga soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wararka sheegaya in xarunta baarlamaanka soomaaliya ay la wareegeen ciidamo gaara. Waxa ay xuseen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa booliisa oo ay wasaaradda amniga ku amartay in halkaasi la geeyo si loo adkeeyo amniga baarlamaanka. Warar ayaa soo baxayay oo sheegaya in ciidamo halkaa la dhigay, islamarkaana baarlamaanka ay joogaan ciidamo, sida uu sheegay guddoomiye Jawaari oo baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye u ahnaa. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in halkaa ciidamo uu geeyey, balse shir jaraa'id uu goordhow halkan uu ku qabtay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Xasan Macalin Xuseen waxa uu ku beeniyey wararkaasi oo uu sheegay in ciidanka baarlamaanka la geeyey yihiin ciidamo caadi ah oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, loona geeyey in amniga ay sugaan. arrintaas arrin waxba kama jiraa waaye, baarlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed annagoo maxaa la yidhaahdaa wasaaradda amniga, oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga, ahna wasiir dowladda wasaaradda amniga, si loo sugo maxaa la yidhaahdaa nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Fadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku shiro la adkeeyo, sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8:00 ama 2:00 duhurnimo ayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda. Marka ujeedada intaas ayay ahayd, dhib kale ma jiro. Maxaa la yidhahdaa waana shaqadeenna waaye. Booliiskan wuxuu ka mid ahay hay-adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada. Marka si khalad ah ayaan loo fahmin, dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay. Waa amar ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, booliiskana uu hoos tago. Dhankiisa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Bashiir ayaa hoosta ka xariiqay inay adkaynayaan amniga baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ku yihiin kuwo qaaliya, taas iyadoo laga duulayana halkaas la geeyey ciidamo booliisa oo markaa lagu xoojinayay kuwii hore u joogay, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasadda taagan oo hadda socota waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenna waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska dib u baar, waad arkaysaan inaanu xoojino ciidankaas kusoo xoojino ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaa inaanu ka saarno, waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleto ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega, maaha ciidankan wuxuu adeega ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii matalay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ay waajib muqadasa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelyo ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya, maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka ta meesha laga qaaday, ciidan military lama keenin, ciidan niisa lama keenin, ciidan amison lama keenin, ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah. Waxaan oran karaa marka taasoo wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusayso, inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojino meeshaanu rabno. Meeshii howlgallada aanu samaynayna waa sidoo kale wa in meel isugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo. Cabdiciis Ibraahim Axmed, OK TV Universal, Muqdisho.